kulunkun ya ujeedadiisa ay tahay sidii la hanban dhigi lahaa ee walqabadkii biyo iyo kusuubiyanka hay'ado waana ansuubiyanka dadka ka jaran Morogishimeedka kiyaalanka jarjaray beledkun baydhow Haaji Afar Waliib waa maamulaha guud ee shirkadda biyaasa adeega biyo ee warjinaay maybaan ku hadalay sidii uu la tacaaleen biyo raanti ku jartay beledka baydhow حسن مالن او كو هادلي ميلو وانا كو دريري شركد dismo ee maraayla mayba ku warbiyay mashruuc iyo dhawaan hadhamaystireen waana ku soo biyan kaamamka kiyaalanka bayhaw ee jarjaray beledkun baydhow taasoo sheegay in iyo on dhiseen haamo biyo la keediyaa baraago dadka meeliyo degan yiin tubiyaalaha ku qaadayaan eelka waana ku dhaansadaayaan mayba kala sheegay in iyo isticmaalayaan walaal longorada soolarada oo ka shaqeeyaan tamarta iriid waana wali sheegay in dadka bogtaale iyo hata haysadaan bii ka filanga taasna unkuma hadnagaayaan ilaahay igi suurta geliyay ii waliba hay'adoogii barnaamijkan ku qayb qaadeen in marti sharaf kale oo anta hadlada oo qayb galay dhammaan tiin to boqolad ma fartaasteen ka salaamay salaam ka dambe ee doon ma nin qabada ma sharif ballaran ma sha Allah oo ngi lugu qabahi oo la ka neefsadi dane qabada eeladaasi markii hore odanayeen laakiin qalabeen in dhismaan walba ma lahayn nambar koow eeladii dhammaantiyo haamada dheer oo baydhow wulisho longa dhisna habadiibatu mangishan mitir jarta oo la ku biyo biyooda deereyaa la ku biyo biyilku sii koro toban kilomitir dhinna kasta oo toban kilomitir biyooda deereyaa waayo haanta hadii gaabanta taa goyro kor oo ay biyo jimil dheer mudire haanta hadii dheertan anti ya dheerir shajarta in la mide halka mitir ba hal kilometer wara biyo tumman isha mitir jaran hama dinna kasta tumman mitir shaka ma ku gaabo wara biyo kor eelalka oo la hama wada dhisi eelal tismi qalabaan la indhamaan idi difeel la hayaa eel walba ma indhisnay haan tumi shan mitir jarta ol motor kale la geliyow oo shan mitir ah ol kale oo motorka shidaalshii laga kare laga xarayow qol waardeyka ah qol kale oo waardeyka suun alaabtiska hareysta store lama musqulo oo la geliyow erentii waxaan la saaray oo haanti aga geliyow la saaray may karaan suudanay fansin ka suudan der oo to go in silig la saaro oo hoolaha dal koran banaad aan gudub koran ganjeen soo dhin baan soo binay darar oo hoola ku waraabayaan ya qaar ku midan soo binay this morning or the master iyo waliba bi gelin ka soo binay this morning the master aan soo binay marka eelada astamaantiyo may jeenay motorooyin oo motor isku shaan hayna oo duway la ku shaani qaar bay noo muqdisho ku waayay oo muhiim ah oo la raw motoradaas bakin la raw ya inshaalla oo boqol kibi ya gar oo meel boqol kibi ya laga kasaw motoradaas ay haleenki shaqel wakari ri korwaana ka shaqeeyo hatta ki motor shaqel ya bi ku sheelo may gelinay bamki hore ka jari qaar ku saarnay anad birsho ku saarnay ki boola ya allah sanayn bamam usuba gelinay may kala soo ganay qahootiid sidoo isku darka amal lama kiyoska oo dadka lan suubi lanka biyo gadaawna dukaanka suubsada kor qolay soo ganay lanka dukaan sheena gaadaa dukaan lan suubani biyo lan suubani ku maamulo gudu ku maamulo bay haa wan saaso kan dadya baan ka fadhiyaan lama qol oo dukaan ee oo lanka hata meel ku maamulo oo qolka markii dhismi darbiga sheeyay kiyoska hariirini
لانكو سو فرمس دكان شي روغ يسو ني بيو انتو مامورات بنان كتا كون كوديات انتا ساكو سوبني باي هاو فور مي سوبني تو مانغي كو كيوسك او كيوسك ولد تو مانغي افر ناس لي قربنا بلا سنك سو ربنا تلي يا سوبني تو مانغي كو كيوسك من تو مانغي افر ربنا تلي يا سوبني قهوتي ما كون ميل سيداني رفاق يو قبل والله بني ادم كنول هذا فرماين سيدي اي دي بي ما دلا نول دحان لك جيد دتو كن اصلو انا نول يو فين تن ادي بو دت كون ميل يو كتير سي من لا دت كو هذا من لا ميل انا ولا من لا ولا اهم من وايز دم نول سيريو سوي اي دي بي ما لا راي دول بي من هاي سن ميل دحات كنول يا اي دي بي لا سير دت كاسن ميل دحات ما كنول ما تن بيو سن جياني بيلان يدا بعد قايم بيونا والكدسنا فدان يا يونا هور ورداني جيرغامن لقويا انو والكدسنا فدان يونا جيرغامن لقويا واي اي لقدنا ين لكن ما ين باهنا ين ترى بيدون هور وراي ما مول كورجنا ما كان ما نغانا انت ون ولا غستساني ولا غبي استعمارن فري هاين تدوينا نيل دانس دايم ون والكدسنا يا رو جيرا لك جرا jirgaan kibiya shaqun jira roog booydi $70 roog yebiyo gasmaanta sad booydo da far booydo dumi shaab markuu nasaana shaab aan idu deenu nan iga bidin yani leste maran hal maran allah yaa isa maamul shaab dad wazir ku xigeenka wasaaradda tamarta ibiyo maxamed ali gani oo ku hadalay meeliya kolka horbamay baan mahadnagay walqabadkii fay lahay oo yosubiyan hay'ado dadka ka jiraan amoor gashiimeedka ee bogtaala ka koy bay dhawu soo xusi in ibiyo iyo iyinga nolukowaad ee dadka taasina iyo geeka maadiya erife waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo hay'ada adeeso iyo nis oo ka shaqeeyay مشروع عن قروح بدن كان جوابي باهيدا تاغن وقت حقوق سيدا دوقتي با مشروع عن دور نوع سوو جرا هرمرينتا كابا ايها ايو انكوديشنال كاش سيدي نوبا شيغي او نسونو وحالة يعني عمل لبسي لبها موت engine room wax la yiraado laba bilood oo shidaalka ceelka la bixinay motor iyo solaro oo la kala gaarsiyay Bayhawan iyo Bayhaw 2 isku darka community iyo dhawayn waxa sidoo kale to shaqo wanaagsan laga qabtay dhanka bakool xudur iyo buuraha kaba aad u mahadsantiin dhamaantiin waxaan rabaa inaan hal arin idin faro shacabka waxa u baahan waa loo qaban karaa laakiin looma ilaalin karo looma wardiyin karo mashruucan waxaa la rabaa inaad sidii looga tala galay ugu faa'iideysato waxaa haddii iyo goshi waxaan rabaa munaasabadda inaan wax ugu faa'iideysto aan wax yar ka taabto khibradda ka dhaxlay abaarii hore soo dhaafnay sidaa dugtiinba abaarii hore soo dhaafnay dad badan ayaa gurmad sameeyay way ku mahadsanyihiin aqabadna way jirtay oo aan dhihi karo waxay ka timid iska warqab la'aan xagga dowladda iyo hay'adaha qaarkood baahidana aan qaybsanno waxqabadkana aan qaybsanno aad ugu mahadsantihiin mashruuca waa noo furan yahay مشروع او شهاده غوغوي وزير كخيغانك وزاره بيو اي تمرته يماي بلن كتر غلي ان يو بركايالك كوكو باهان ديباتدي بي يرانيد اي هايستيو او كورنا مشروع ددك بوكتاله كجران مورغشيميد كجرجره بريدكم بيدو يو هاتو كو ارورودو هايان بيو ميليو دغنين يو اوكلكي مريدنا مسافه دهر او هلكيمو متر الى يو 2 كيلومتر ديرس كو شاندد جري بيو يو استعماليان ايرتيو تاسنا يان ماد ik tolaa ku bahay taariik degali adeeso adeeso mar kasta hada qormeeray horto yo mahadnaade war jinaay tii tuqna ninkee haamane ku helay biye jeegada nin ku qoyaana waraabahay yena ma mahadnaade ma hajeedi aad marku maadaama biye helay maadaama biye helay ma hajeedi yeye tabalan ala go baha padanga na hai ante won onto koini uligana ma on mai na sin nis
مختار شيخ دالمر ودني نيوز لباتني افرسا بلدكم بيدو هل ما من سبسكرايب يا لايك سيدي رجلين انو نقطه مقالده عصبه فايدونك يا قيمه هلا اي جوكت.